waan daawadayaal halkani waa 5 TV aniguna waa Foos Ciid ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa Baad dibaato meeshaan horta la sheegi karmaa ee sida indhaha ka muuqato waxa dhacay dibaato aad u weyn oo anaga dhan argagaxno u reebtay ee runtii xataa wallahi ma hadli kara hadda maxay yeel dabka aad u noogu dhawaa anaga dabka saarantiyad geystay ayaa maanta waxa uu ka kacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Ndio tunauliza wale wanasukuma mambo ya BBI wawache kiburi na wawache kifua na wawache vishindo tuketi chini tuongee tuweke mambo ya mwananchi kwa BBI Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu yiri waa qasab in shacabka Kenyaanka ah laga qayb galiyo wax ka bedelka dastuurka dalkani u yaala. Madaxweynaha dalka Faransiiskana waxa uu walaac ka muujiyay carada muslimiinta caalamka ee kartoonkii dhawaan lagu soo bandhigay gudaha dalka Faransiiska. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaha haatan oo diyaar garoobay qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.